shirka golaha wasiirada ee maanta waxaa looga hadlay qodobo kala duwan oo aad muhiim u ahaa. Shirka waxaa shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana ugu horeyn warbixina laga dhagaystay wasaaradaha amniga iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda gargaarka arrimaha gargaarka iyo gurmadka habaaraha laga dhagaystay. Waxaa intaa kadib shirka golaha wasiirada maanta ay ansixiyeen magacaabista agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo loo magacaabay Cabdiqaadir Cilmi Cali, waxaana loo mahadceliyey agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo maaragtay hawshaas muddo si wanaagsan usoo waday. Sidoo kale waxaa isna maanta golaha wasiiradu ay ansixiyeen gudoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed oo loo magacaabay Cabdiqaadir Aadan Maxamed, injineer Cabdiqaadir Aadan Maxamed. Isagana waxaa loo Ilaahay looga baryay in hawshaas muhiimka Ilaahay uu fududeeyo. Sidoo kale golaha wasiirada maanta waxay ku ansixiyeen miisaaniyadda sanadeedka sanadka 2022-ka, miisaaniyaddaas oo dhan 699.1 milyan oo qiyaastii ah lacag ku dhow 700 milyan. Waxaana lacagtaasi qayb ay ka noqon doontaa sanadka soo socda horumarinta iyo arrimaha dhaqaalaha iyo miisaaniyadda dowladda. Sidoo kale iyadoo laga duulay wareegtadii ama xeerkii madaxweynaha uu soo saaray dhowaan, madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maanta waxa uu magacaabay guddi ilaaliya hantida qaranka, danta guud iyo dhulalka guud. Waxaana guddigaasi ay kala yihiin gudoomiyaha guddigaas waxa weeye wasiirka arrimaha gudaha iyo arrimaha dib heshiisiinta General Muqtar Xuseen Afrax, sidoo kale waxaa xubno ka ah wasiirka cadaaladda Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur, iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada Cabdullaahi Bikir Xaaji.